جبوت هذا المغش جبوت وعوضل عوضل لو جبوت ده كشوقة جبوت أيام بعوضل لشوقة أولي dadka awdal jooga jabuuti la jooga oo le wasiir hore maxamed jaamac abgal isla markana ka tirsan siyaasinta xisbiga mucaaradka wadani oo goor dhowshay jaayid ku qabtay magaalada boore maxarunta gobolka awdal ayaa barbilaba waxa uu shirkiisa jiraayd uu ku bilaabay soo dhawinti dhawaanta magaalada boore ma loogu sameeyay xildhibaan maxamed abiib 20kii bishan 7aad 2024 waxa lagu ansaday xildhibaanka maxamed abiib inuu yimaado boore mi runtii habeenka aad baan walwalay walwal badal وأنا أقول لك أن هذا الحمد لله لكن هذا هو أنا أقول لك أن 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 هذا إتعب رنتي والله ما حد نقيا قبل كم كنا واحد كلون سي سائر قوم ما حد نقيا لأن يردي قبل قابضة سو دوين تعال هاي أو سما يسي وح إنه قصورة البحر ما إنه قصورة ورئ أو ذل قصورة أي رنتي صابر لجان سو عصر يا أو قرح بدن واحد كلون ما حد نقيا طبعا نان كي يكون إلا ليت صابر هاي فرين تودين قد بيجي يدو أمان يا خير خير دارينا حافظوا يكون نقضي أدب على قوم ما حد نقيا waa horseedeen inay dhamaatay mar dambe oo la yiraado ha soo bixin nabad gelyo wax yar isaanay taasi bay feelkeedii naga soo xireen waa lumu hadnaqaya waxaan kale oo lumu hadnaqaya runtii oo leen mahadnaq dad kale barco wiilal iyo gabdhiyad masuuliyiinba waxaan kale oo lumu hadnaqaya reer geysa shariif iyo sheekh iyo cid walba ka hadashay inanka in lagu gafay cadeeyeen waa lumu hadcelinayna si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka oo meel adag adag iska taagay imi kanaan ka filayo insha Allah sabtida إن الطريقة هي كوكا قرح بدن أو شيء اللي قصوا أفتري تولن أنت هك بعدي محمد أبي بن هلبان ودي أورنا يا محمد أبي وحلبان وهي على اسمه شكل عاي طبعا ناكي كل اللي يرسك صباح ده شر إنكي هذا هيدو كادوين وهي كارد على اسمه ده بيكسارين وعلى جاره بقى إرجع دينا في هذا شو وعلى جاره بقى تلعب دي دينا تقط تلعب سطو ميسان كائن الدرع توفر حد معها وعلى اسمه بصاره على اسمه سيدنا كام مغلو sidoo kale wasiir hore maxamed jaamac abgal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhaxeeya bulshada gobolka awdal iyo sidoo kale dalka jamhuuriyadda jabuuti jabuuti dawladnimadeeda iyo maamulka dawladda Soomaaliya ka jirta haday dulka hoostiisa isku arkeen iyo haday cirka dusha isku arkeen iyagu taala hawlan gali karaya ma laakiin waxa doonayaa inaan iftiimiyo dadka jabuuti jabuuti hadda maqash jabuuti waa awdal awdal la waa jabuuti dadka jooga jabuuti ayunba awdal la jooga oo le dadka awdal jooga jabuuti la jooga oo le waxa la raaciisoo gada buursi waan is jiidanaa bad iyo bari baan isku qabsannaa waan is xamalnaa waan is dilaa sababtu waa maxay waa wax isku aanshaha simpali waa wax isku aanshaha waxa doonaya cid kasta oo soomaaliya meel kasta joogtay soomaaliyeedba taa bilaabiyo ha lagu liqo jabuuti hadday xanuunsato awdal baa laga qufaya cadaan bilcataan wixii kale ee dowladnimo saasada la isku haysto aanu si cifri badh uga hadlayo uga hadli maayo taana intaas ku dhaafaya intan oo kaliya ta kuma koobnaan shirka jaraa'id ee maxamed jaamac abgal uu ku qabtay magaalada boorama sidoo kale waxa uu istuul taagay heshiiska isafgaradka dhexmaray soomaaliland iyo ethiopia isagoo madaxweynaha soomaaliland uga digay arrinka ethiopia madaxweynaha soomaaliland muuse biixi maanta la baryayay batayada ethiopia waxay rabtaa soomaaliya ay heshiis la gasho oo ay bad kala yeeshaan laakiin inaga cidhiidhiyeen oo anaga bad hayna hooya waxaanu idinku ixtiraamnay oo isku raacsanahay ethiopia wixii hore dhib nooga istaan lagu ma tirsanayno adu faan iyo xarige ku tahay ani khasaariya dhibaato ay ku tahay laakiin waa ka xishoonaya waxay soomaali samaysay baan ka xishoonaya inaan cala gooniya loo samaysaan ku xishoonina inaan hubiyo ciidan kasoo kaxaystaan ka xishoonaya soomaali intaasay samaysay oo maanta aan cayaga dhigaysa haddaan intii ka xishooday madaxweyne haddaad adigu loo soo horkacdood ethiopia keenta badeeni balaayo inoo geysaa ma jirta muuse bixi waa inoo keeni berri ninkii noolow ereygaa inaa idhi yaynaan iskeer mari markaa si caadi ah shakada ugu soo noolo madaxweyne maxamed muuse bixi cabdi inaan iskalanayno nin madaxweyneya nin dalkan jooga madaxweynaha soomaaliland madaxweyneka snm baad ahayd snm madaxweyneyaashii kaasoo horreeyay waxaa ku jira madaxweyne taahir riyaal kaan lss maxamed siyaad baruha ummaddana xil u dhiibatay sidii ahayd buu ugu daadihiyey maalintii ay ka codeeyeen sharaf iyo karaam ugu soo celiyay hanaayasa ku faraxsan
وعوجو داري قعنتي ذا كبر بورو ميسو حدو لصولس هذا اسنم هاي والتاريخ ذا دي يو واحد كفارس عر مال الأول شرف فيها النادي ذا كوحة كول دبتها سيدي وسعليو سيدام نيكالا لو من باير يالكاين حرقية شرف ذا كوتشوك نابت سويت بوها اسنم باتاي سيدام سو يالي وما دور نبقى اوكر نقيس او قرابيس او كوتشعل وحد ما أنت كتك تي أسنة مقعد لي هذا أو أدق لي هذا هاي وواحد قبل تي سمر له باركيس وحن إجر على هذا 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 كذا كل دي أن خل أني ويبان هنا خل شيء قبل طاعت كهاي أدي أبو محسن تسلم وعمران حسين أدن ورقة تلفزيون كام ام تي في بورما أصور قولة شان قاد دنيا عصرية وكما مول أبقى دهب بلاس نور المال ميت كهجمالية دي هدك لسو دقاب ستوري بلاي ستور أبقى دهب بلاس